kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo ay joogtaan kusoo dhawaada warka galka wararka qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid a faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay xerada ciidamada xooga ee nacnac kenya oo faahfaahin ka bixisay sababta ciidamada ay ugu dirayso dalka Congo. ra-iisul wasaaraha dalkaasi Pakistan oo iska fogeeyey eedeyntii Imran Khan uga timid iyo Iran oo markii ugu horeysay qiratay in diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ay siisay dalka Ruushka. qodobada kale aad ku daawan doontaan warka galka wararkana waxaa ka mid a Erdogan iyo Putin oo ku heshiiyey in qabadanka Ruushka uu si bilaash ah loogu diro dalal ay Soomaaliya ku jirto. qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warka galka wararka. aan ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxa oo geystay ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo maqribnimadii isku qarxiyay xero ay leeyihiin ciidanka dowladda gaar ahaan ciidanka xoogga dalka. cutubyo ka mid a ciidanka qaranka ayaa halkaasi lagu tababarayay waxaana u badnaayeen dhalinyaro dhowaan qoratay ciidanka xoogga dalka. xubno ka mid a laamaha ammaanka ayaa sheegaya in qaraxu uu ka dhacay iridda laga galo xerada oo ay joogeen dhalinyaro rabtay in ay qortaan ciidanka, halka warar kalena ay sheegayaan in uu qaraxu ka dhacay gudaha xerada. khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa, waxaana qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay lasoo gaarsiiyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. ugu yaraan 10 qof ayaa la xaqiijinayaa inay ku dhinteen qaraxaasi, waxaana jira warar kala duwan oo sheegaya in dhaawacyo jiraan aad u badan. madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa jimcihii sheegay in dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin uu kula heshiiyey in qabadanka Ruushka ee soo mara badda madow ay si bilaash ah ay ku tagaan dalalka Afrika ee saboolka ah. markii aan telefoonka kula xiriiray Vladimir Putin waxa uu yiri aan bilaash ugu dirno ka ay ka mid yihiin Djibouti, Soomaaliya iyo Suudaan. waxaan ku heshiinay ayuu yiri Erdogan in qabadankan dalalkaasi la geeyo. arrintan ayaa timid markii Moscow ay Arbacadii dib u bilowday ka qaybgalka heshiiska dhoofinta qamadiga ee u dhexeeyay qaramada midoobay iyo Turkiga, taas oo soo abjartay 4 maalmood oo iskaashi la'aan ah oo dhoofinta raashinka uu ka socday dekedaha Ukraine. in ka badan 100,000 oo qof ayaa guryahooda ka cararay halka 10 qofna la dilay kadib markii uu dib u qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Congo iyo fallaagada M23. waa dagaalkii ugu muddada dheeraa sidoo kalena ugu dhimashada badnaa. haddase ciidamada Kenya ayaa ku biiraya dagaalka si ay taageero military ay u siiyaan ciidanka Congo, xasiloonidana dib ugu soo celiyaan dalkan qaniga ku ah macdanta. wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay qoraal oo kaga hadlaya ciidanka Kenya ay u dirayso DRC Congo kadib markii uu ka qayb galay xafladda sagootinta. Kenya ayaa raadinaysa in ay hogaamiso kobaca gobolka Bariga Afrika, waxayna danaynaysaa inay ka mid noqoto dalalka sida qotada dheer caanka ugu ah ilaalinta nabadda Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. waxaan aad uga shaqaynaynaa sidii beesha caalamka ay u abaabuli lahayd taageerada ciidamada Bariga Afrika, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Aadan Barre Ducaale oo munaasabad lagu sagootinayay ciidankaasi ka hadlayay. ra-iisul wasaaraha dalka Pakistan Shahbaz Sharif ayaa si adag u beeniyey eedeymaha uga yimid hogaamiyaha mucaaradka Imran Khan, kuwaasoo ahaa inuu ku lug lahaa shirqool dilah. Mr. Sharif ayaa ka codsaday maxkamadda sare inay baaritaan ay ku samaysto Mr. Khan sheegashada uu sameeyey. hogaamiyaha mucaaradka oo nin hubaysan uu lugta ka toogtay Khamiistii ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Pakistan, wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada inay ka dambeeyeen weerarkaasi xilli dibadbaxaasi uu ka socday gudaha dalkaasi Pakistan. maalintii labaad guud ahaan Pakistan waxaa ka socday isu soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imran Khan, kaas oo xukunka laga tuuray bishii Abriil. markii ugu horeysay dowladda Iran ayaa qiratay in ay tiro xadidan oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn siisay dalka Ruushka, laakiin waxa ay sii waday iska fogeynta iyo sheegashada in diyaaradahaasi loo adeegsaday dagaalka Ukraine. warbaahinta dowladda Iran ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hussein
amiir uu sheegay in kasta oo Tehraan ay hubsiisay Moscow dhowr bilood ka hor colaadda ka taagan dalkaasi Ukraine haddana aysan jirin wax caddaynaya in hubkaasi loo isticmaalay Ukraine. Hadalkan ayaa ka hor imaanaya eedii Maraykanka ee ahayd in haraaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee Shahiid 136 laga helay gudaha dalka Ukraine, iyadoo ay weheliso caddaymo muujinaya in ciidamada Iiraan ay ka caawiyeen Ruushka habka isticmaalkooda. Maraykanka, Midowga Yurub iyo UK waxa ay dhammaantood cunaqabatayn ay ku soo rogeen Iiraan, taas oo ka dhan ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee u geysay Ruushka, kuwaasi oo ay ku doodayaan in dagaalka loo isticmaalay. warkii galka wararka aad kala socoteen daawadayaal waa naga intaas. waxaa idiin soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Maxamed. inta aan ku kulmayno warkan lamid ah waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo noole kulanta.